raali ahaada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waqtiga aadna sugayseen. Runtii xalfadan maanta wax badan bay kaga gedsan tahay kuwii kaleeto. Xilli horena waa la soo buuxiyey dadkii dhumucda ahaa ee ugu muhiimsanaa bulshadana qofi kama maqnaa. Taasina waa mahad kaleeto. Hadal dheer ha lagama buuxsho, xalfadeena bilaabanaynaa, waqtigaana ka faa'iideysanayna. Waxaan rabaa inaan ku furfurano maadaama dad islaam aanu nahay aayadaha qur-aanka ah. Waxaan rabaa inaan u yeero axmed cabdinuur cabdullaahi oo qur-aanka noogu furi doono biidni illahi alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور صدق الله العظيم وبلغ الرسول الله الكريم. جزاكم الله خيرا قر الله كاسيا الله كاجر سيو مركان waxaan rabaa inaan u yeero imaamka masjid ar-rahma macallin mustaf abdullah bulhan. Runtii macallin mustaf kasoo imaamku yahay waa tababare nooc walba ay noloshu tahay. Boqolaal dhalinyaro ah ayuu gacanta ku hayaa, diintii baraa, ka ilaaliya inay waqtigooda meelo kaato ku dhumiyaan. Macallin Mustafa waxa laygu yiro macallinka ahaayo Soomaaliya jooga ardayda booniga u diidi jira. Hadda laakiin wuxuu qabtaa tournament, meelo u kireeyaa, waa geeyaa, taasna waa rabaaxa oo wax iska bedelay nooga warrama macallin Mustafa kusoo dhawow. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبابي في الله، محط دمان تاد إلهي بإسكاله سبحانه وتعالى إلهي نعموينك كثير ترضى بدن نقوم نيستي مد قرصون يمد موقتا انتبا وحان كلون هل كان أغا الشكرين هيا ومهد علين هيا كأخوانك ولا لها munaasabadan qiimaha badan soo agaasimay ee waqtigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maskaxdooda intaba geliyey iyaguna waan u mahadcelinhayaa. Waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran, maxaa yeelay waxaan ku camal fasheen qowlkii rabbi subxaanahu wa tacaala oo ahaa watacaawanu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku kaalmaysataan waxa la yidhaahdo biriga samaha wanaagga iyo ataqwa alla ka cabsiga walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isku kaalmaysanina ithmiga waxa dembiga la yidhaahdo iyo waalcudwaan waxa cadowtinimada la yidhaahdo. Waxaan filayaa hadday tahay kol munaasabada aan maanta u joogno munaasabad ku saabsan waxa loo yaqaano attacliim ama aqoon, waxay ku tusinaysaa inay tahay nolol ama xayaato, inay tahay macnaha waxa saldhigow ah wanaagga oo la isku kaalmaysta, inay tahay waxa kelyahoo fogeynahayo inay dadka ama cuqdad ama colaad ama kala fogaansho ay ku dhacdo. Marka waa wax wanaagsan raggii soo abaabulay, raggiiyo dumar intaba, sababka u ahaa inaan intanadaano dil aanu isugu nimaadno. Waxaan jeclahay waqtiga, walaalkayna horu u yiri waa gaaban yahay, nin walba daqiiqada yaroo kooban buu leeyahay majaalku, marka nooma saamaxa ma hayo inaan wax badan aan idhaahno. Laakiin waxaan leeyahay إن شاء الله تعالى كلي وربيحين بدن وانا لسين دونا بروفيسور كان لسين دونا إن شاء الله تعالى إيو ركاك لو ولا لها يغانا كون يهانا دو نوتشو غانا مانتوت وحقيمها إيو وانا قاو يهي وحاوي وحبر الشدا أقوانتو ولا ليال حقيقة دا مركان كان لنا وان نور حالو ميثال يال علم النور هدا وحانو كتشرنا قوب ميل بانو فلنا وحاينا افتي منها يو هيانو أنو اسكو أركينو waa nalalka daaran. Haddana nalalkaas iftiimahaya aysan jirin oo goobtu ay mugdi tahay,
qof qof arki lahaa lama arko, qof hortiisa arki lahaa lama arko, madaradii dhibaatoduna badnaan lahayd. Jahliguna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dulaam, mugdi inuu yahay. Marka waxaa wanaagsan asbaab la arko oo aqoontanada ay ku ziyaadayso, ama aan aqoonta naftigeeda aanu ku taageerayno, ama aan aqoonta naftigeeda aanu isku dhiirogelinayno. Waa inaan qof la arko annaga naga mid ah, waa inuu ka shaqeeyaa. Maxaa yeelay walaalayaal, aqoontu waxaa la yidhaahdaa macrifadu, nolosha dhabta ah waa aqoonta, barwaaqadu waa aqoonta, kor u kaca waa aqoonta, maskaxda oo korodha waa aqoonta. Jahliguna walaalayaal waa dhimashada rasmiga ah. Qofka daatadiisa hadday rabto ha u iftiimayso, laakiin qofka markuu jaahil yahay, uusan aqoon ama macrifo uusan lahayn, kama duwana qofka meydka oo dhintay. Waa midda sababta dadku inay burburaan, waa midda sababta inay dadku kala tagaan, waa midda sababta inay dadku isnacaan, waa midda sababta dadku inay arki waayaan waxa khayrka iyo wanaagga ah. Khayrkaas ama ha noqdo mid diimeed, ama ha noqdo mid dhuleed oo macnaha deegaankii dhulka uu qofka waddanka uu leeyahay, ama ha noqoto dadka waxa dhex yaalo khayrkii wanaagga. Jahligu marka dhibaatadaasu leeyahay kol hadday tahay. Marka walaalayaal, waxa aanu u joogno maanta munaasabadan aan u ognahay in loo soo agaasimay inuu laga warbixin doono insha allahu tabaaraka wa tacaala, haddii ilaahay yiraahdo. Jaamacadda ummadda soomaaliyeed, macnaha jaamacad weyneyd, jaamacaddaas waa jaamacadda ugu weyn dalka Soomaaliya. Waxay ka mid tahay, maadaama ay waddankanagu u weyn tahay, jaamacadaha ugu waaweyn dunida ka mid tahay. Xaqiiqadan waa sida iyada ah. Marka waxaa wanaagsan, waxay soo saartay in badan oo aqoon iyo waxtar leh inta way soo saartay. Daaitan waa markuu walaalkay dhahayaa ka soo baxay, dad badanoo horey uga soo baxayna way jireen, dad hadda dhigan hayana way jiraan. Insha allahu tacaala, haddii ilaahay qadarana, in kale oo dhigan doonta iyagana uu ka faa'iidaysan doontana way jiri doonaan hadduu ilaahay yiraahdo. Muhiimadda marka waxaa weeye, haddaan hadalka soo koobo, mar la arko waa inaan taageernaa waxa la yidhaahdo aqoonta, waa inaan isaga sheekaynaa qiimaha aqoonta ay leedahay, waa inaan fikirkanaga iyo maskaxdanada aan kaga shaqaysanaa qaabkii aanu aqoontanada ama macrifadanada aan u ziyaadin lahayn. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Mustaf. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo kelmadihii wanaagsanaa uu nafray, annagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Runtii waa saxan yahay Sheekh Mustaf, taageero ayay nooga baahan tahay waxbarashadu meel kastoo ay ka jirto iyo cid kastoo qabanaysaba. Markaana waxaan rabaa inaan wacdigii iyo qur-aankii ka bacdi kusoo dhaweeyo gudoomiyaha jaaliyadda Columbus Xasan Cali Cumar Xasan Dheere, kusoo dhawo gudoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isukaaya keenay innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna halkaas isukaaya keenay. Marka ku xiga waxaan u mahadnaqayaa runtii dadkii abaabulay oo isu keenay dadkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo anoo magaca jaaliyadda ku hadlahaya gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda ummadda soomaaliyeed Professor Aadan Guuleed oo caawa xafladan isaga marti noogu ah. Mar walba magaaladan ama magaalooyinka Soomaalida waxaa lagu qabtaa shirar fara badan oo aan kala gool ahayn. Shirarka iyaga waxay u badan yihiin dad ka yimaada Soomaaliya oo ay ugu weyn yihiin madaxweyneyaal, xildhibaano, dowlad goboleedyo iyo wax lamid a. Laakiin ma aanaan arag sidii dowladdii Soomaalida u dhacday, wax dadka Soomaalida ay wada leeyihiin oo runtii mujtamaca qiimo ugu fadhida, oo ah in dib loo soo nooleeyo waxbarashadii Soomaaliyeed. Wax inta inoo yimaada yiraahda hawshaas baa la qabanaya, ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, caawa baa igu horreysa. Runtii aad baan ugu faraxsan inaan ka qayb galo, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa meesha fadhiya, haddaana khaldanayn, dadkii ugu horreeyey oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo ka mid ahaa Cabdullaahi Salaad oo meeshan fadhiya, waxaa meeshan fadhiya wasiirka hore ee waxbarashada ee dowladdii Tayo, Doctor Cabdinuur, waxaa fadhiya Professor Bashiir Nuur, waxaa fadhiya Maxamed Saalax oo macalin hadda ah, waxaa kaloo fadhiya dhakhaatiir ka soo baxday iyagu runtii ku fiicnaa caawa in halkan ka hadlaan iyagoo jaamacaddii Gahaar ka baxay.
oo maxaa la yiraahdaa qaybaheeda kala gedisan oo meeshan fadhida iiga haboona caawa inay meesha ka hadlaan. Waana u mahadnaqayaa dhammaantiin. Waynu ognahay markii dowladda Soomaaliya ay burburtay in waxyaalihii aasaasiga bulshada u ahaa ay baabi'een oo ay ka mid ahayd waxbarashadii, caafimaadkii, dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada Soomaaliyeed. Maanta dadka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa recovery baa lagu jiraa iyo dib u soo noolayn. Inta badanna waxa weeyaan waxaa dadka Soomaaliyeed had iyo jeer ay sugaan, dowlad bay sugaan. Dowladda maanta aanu leenahayna waynu ognahay oo dadka Soomaalida ahaa inkasta oo mar walba waa cawdaa, Soomaalida waa cabataa. Markii hore waxaa la rabay dowladnimadii wadajirka ahayd oo xoog lahayd waa la diiday. Kabacdi wadaadadii iyo waa la diiday ayaa qudhoodii. Dowlad goboleedyada hadda aan samaysanay qudhoodi waa cabanayaan, waa la diiday. Waxa kale marka muhiimka aan la diidi karin waxa weeye waxbarashada qof walba u baahan. Waxbarashadan waxaa loo baahan yahay runtii in la taageero, waayo dadku haddaysan waxba baran qiyaamala shiikha hadda ka hadla dibna inaan ugu noqdo ma rabo. Meeshana hadal badan kuma lihi, laakiin waxaan soo jeedinayaa haddaynu aragna dhammaanteen waddankan Mareykanka dadkeenna yimid oo tirada badan leh, waxaan ku nimid tigid baa dadka qaxootiga tigid baa laga soo wada bixiyey. Tigidkaas waxaa bixiyey hay-adaha qaxootiga keena, haddaana khaldanayn dhammaanteen. Dadka iyaga ah ma ay ahan hay-ado dowladeed, ma ahan, waa hay-ado diimeed wey oo ay ka mid tahay kaniisadda leya old church, maxaa leedahay serbs iyo gruba saasa. Waxay ururiyaan $10 $10 bay waxay awood ugu yeesheen inay noqdaan wax aada u ballaaran oo adduunka dhan ama siyaasadda waddanka wax ka hogaamiya. Haddii marka innagu waxyaalaha inaga dhexeeya oo qiimaha ku fadhiya oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada kulligan aan ka wada shaqeyno, aan garab istaagno, oo aynu qof kasta oo Soomaaliya inaga midhu uu wax contribution sameeyo, hadday doonta Columbus waxaan ku nool 30,000 qof shaqaysataa ku nool, min $1 xataa hadaan bixino waa $20,000 way bishi, $5 hadaan bixinana waxa weeyaan waa 200,000. Marka inaanu fiirino in aynu innagu dadkeenii Soomaaliyeed oo meeshaynu ka nimid inaan taageerno kuna daa ku taageerno si wada jira, baan anigu runtii aad iyo aad aan u jeclaan lahaa. Waxaa jira dad badan oo meeshan fadhiya oo hawla dadka usoo qabtay, oo isbitaal la dhisay, waxaa jira oo iskuul la dhisay, oo dadaal badan sameeyey runtii, oo aan qaarkood ay meesha hadda fadhiyaan. Hadda gabar ka timid mar dhow degmada Doolo ka timid oo leh Amran, waa u mahadnaqayaa runtii shaqada ay soo qabatay. Ma arag anigu hadda maarta gabar kale oo meesha hadda fadhido oo hawsha qabatay. Sidoo kale maalin dhaweyta waxaan akhriyayay Washington ka akhriyayay iyada oo la leeyahay Muqdisho waxaa ku taala 56 jaamacadoodba ku taala. Ruuxoodu waxay u baahan yihiin in la mideeyo, gobollada dhan waxaa ku yaala, jaamacadaha ku yaala. Intaas oo dhan waa dadaal. Mar haddii dadku dadaalayaana ma ahan in la dhaliilo. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka Soomaaliyeed, Professorka caawa inkasta warbixin siin doono, inaanu kala qayb qaadano hamiga uu qabo oo ah in dadka reer Columbus oo Soomaaliyeed ay hawshan ka qayb qaadan doonaan. Markaana waxaa ila soo dhaweysaan Amran Sheikh Ahmed oo sida guddoomiyuhu sheegay gabar runtii mujtamaca reer Columbusna wax badan ka dhex qabatay, dalkiina dib wax ugu celisay wax badan ka qabatay. Hadday Doolo ka timid dugsigii sare ee ugu horeeyay Doolo ayay kasoo furtay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsan inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka. Fadlan ila soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Columbus ahaay waa idin salaamayaa, sii tihiin. Aniga hadal badan ma ku fiicna, hadda walaalkii waxaan dhahayay I wish waxaan dhihi lahaa inaa adiga ii dhihi lahayd, laakiin waan dadaalayaa insha allah. Again, magacaygu waa Amran Sheikh Axmed, dad badan oo meeshaan jooga way yaqaanaan, laakiin waxaan rabaa inaan guddoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo lasoo dhaweynaa aan isbar qofka aniga ahay. Again, Amran Sheikh Axmed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Columbus ahaayo dalkan Mareykanka, qof oo waxaan ahay meel business ah ka shaqeeyo oo ilmo korsanayso shacab ah. Mi ihi qof organization ama community u shaqeeyo, mi ihi qof oo maxay ahayd dowladda Soomaaliya ama midda Mareykan u shaqeeyo, laakiin waxaan ahay qof shacab ah, hooyo Soomaaliyeed ah, waddankeedii oo 30 sano burbursanaa u istaagtay aniga ama gruubkii la shaqeynayay si aan dadkeena wax ugu qaban lahayn. Marka qofkan aniga ahay waa sidaas. Haddii aan guda galo insha allah shaqada aan ka qabanay dalka Soomaaliya, waxaa ka mid ah
iskuulka ugu horeeyay dugsiga sare oo ugu horeeyay ayaan last year waxaan ka dhisnay 2017 kii in balad xaawo gobolka gedo een waxa balad xaawo ku yaala iskuul la dhigi jiray een shaq een waxa la dhigi jiray waaberi oo middle school ahaa ilaa iyo grade 6 ayay lahaayeen ilmaha waxayna wax ku baran jireen een Kenyan system een afka sawaxiliga ay baran jireen een xisaabta een dhaqanka een maxaa la dhahaa behavior ka Kenya een systemka Kenya wax ku baran jireen markii oo Kenya iskuulada ay xirato oo holiday ay ku maqan yihiin ay ko balad xaawo joogo ayaa iskuulada loo xiri jiray ayakana een markii oo maxaa ku dhahay borderka ama dib uu ka dhacan ilmahaas waxay la kulmi jireen in ay maxaa ku dhahay borderka la xiro oo aysan iskuulka man dheer aysan u aadi karin xuduudka aysan gudbi karin marka gabar walaashayn ah oo Canada joogto ayaa maxay ahayd een 3 sano ka hor waxay aaday degmada balad xaawo marka maalin maalmaha kamid ayaa waxa dhacday in oo maxaan ku dhahaa in sorry I'm so emotional in cunug yar oo maxaan ku dhahay dugsi sare markaas gaaray ayaa subax intee man dheer asigii group kale ay u lugeeyaan ayaa xuduudkii intuu dhib ka dhacay ayaa borderkii la xiray markii ilmihii dhinacaan way u soo gudbi waayeen balad xaawe habeenku soo hoy jireen marka gabadhii waxa dhacday hooyadiisa wiilka aad u weynaysay aragtay oo barooranayso in cunugi wax ku dhacay information kina dadna meesha lagu dilay and information commission heen long story short gabadhii ayaa waxay ogaatay in maxaan ku dhahay degmada balad xaawo oo school dugsi sare aysan lahayn oo ilmaha markii maxaan ku dhahay dugsi sare ay gaaraan ee man dheer u gudbaayaan marka Canada ay ku soo noqotay gabadhii group WhatsApp ayay furtay gabdh badan oo jaaliyada and family-ga ilma adeerada iyo gabdh kale ta ayaa qolkii WhatsApp-ka ay soo gelisay marka and telefoonkii markii waxay ugu explain gareysay shirar badan ayay qabtay in maxaan ku dhahay ilmahaas in dugsi sare loo dhiso oo ay ka marmaan si maxaan ku dhahay ay mandheera dambe aysan ugu gudbin een marka waxa dhacday een laba sano gudahooda 2016 iyo 2017 ayaa lacag aad u badan aan ku aruurinay aniga waxaan ka mid ahay gudiga een oo gabdhaha laakiin qaybta maxay ahayd wiilasha lacagaha ka soo qaada jaaliyada een sidaan hore u dhahayna maxay ahayd manihin dad oo maxay ahayd organization u furan yahay dad shacab ah oo once a month maxaan ku dhahay telefoonka conference soo galo ee wixii information ahna maxay ahayd isugu gudbiyay WhatsApp-kaas ayaan ahayn marka gudiga waxbarashada iskuulka Waaberi oo ku yaala balad xaawo ayaan aan meeting la sameeyney marka waxa noo suurta gashay in aan dugsi sare ka dhisno balad xaawo 2017 Somali system aan u soo wareejino ee maxaan ku dhahay xamar ee wasaaradda waxbarashada loo gudbiyay information-ki oo ilmihii Kenyan system-ka wax ku baran jiray loo soo wareejiyay Somali system oo maxaan ku dhahay ilaa iyo dugsi sare ee 12th grade maxaan ku dhahay ilmihii loo furay. Thank you, I appreciate it. En marka waxa dhacday en ilmahaas oo balad xaawo ku nool en aniga marka last year en October I mean July waxa aan sameeyay si aan Soomaaliyan aadi tigidan goostay borderka ayaan ka gudbay balad xaawo si aan ilmahaas ugu sheego voice inay leeyihiin voice code inay soo gaaray oo aan u suurta gelinay inay ka marmaan sorry I'm so emotional marka waxa aad ugu faraxsanahay macnihi en shaqadaas ay gabdhaha suurta galiyeen ilmahaasna loo badbaadiyay marka en waxaan ka dhisnay dugsiga sare oo ugu horeeyay balad xaawo en Somali systemna ay ilmaheena maxaan ku dhahay dugsi sare ay sidaas u aadeen maalintii xalfada en iskuulka magaca laga bedelay waa Barial Injir Sheikh Maxamuud Macallin Noora loo bixiyay ilaa 700 cunug ayaa dhigato maalintii xalfada YouTube-ku ku jira video-ga en ilmahaas afar luqadood ayay ku hadlaayeen Swahili in Somali, Arabic iyo English in speech yo the sorry I'm so emotional oh yeah I'm so excited marka en haddana waxaan noo suurta gashay group-keeni waxaan niri degmada Doolo dugsi sare ka dhisneyn waa in aan ilmahaas ayakan sidaas oo kale maadaama waddanka hadda dawlad maxaan ku dhahay kaliyad isku filan oo aysan ka dhisneyn en gobolka gedana maxaan ku dhahay maanta gobolada oo een maxaan ku dhahay qaybta waxbarashada kulliito ama caafimaadka ay noqotay een si aan maxay u taageerna dadkeena een quraanja arurta maxaa la dhigi jiray mulac waajida so een bal aan sameeyno shaqadii oo kale marka Ilaahay qeyraha siiyo een markii hore anaka gabdhihii iyo wiilashii ayaa shaqada soo qabnay iskuulka Sheekh Maxamuud laakiin markaan waxaan noo suurta gashay reer Doolo een gudiga maxay ahayd een waxbarashada Doolo een dadkii businessyada lahaa een dadkii maxaan ku dhahay een oo ayakana in
maamulkii inaan inta la shirnay aan niri walaalayaal oo iskuulka qarash intaas la iga ku baxayo haafna anaka qurbi jooga keenayno North America iyo maxayd ilaa Europe een intina maxaan ku dhahay gudaha joogtan haafka kale ina keentii muway marka waxa noo suurta gashay 4 bilood gudahooda inaan iskuulka hadana ku dhisnay anaka xalfadna u qabannin een reer Columbus qeyr la haasi weelal badan oo walaalihii ah oo maxaan ku dhahay Soomaaliyeed halkaan qaar fadhiyaan iyo gabdho aya ilaa heer waxay gaareen anoo shaqada ku jiro ee lacag fundraising ah markay Facebook arkeen inaan sameynayo igu soo darub gureynayeen marka alxamdulillaah lacag ilaa iyo 8000 ah reer Columbus ayaan maxayde ka aruriyay aniga amran ah laakiin qarashki ku baxay gruubki oo gabdhihii weelasha ahaa ayaa maxayde lacagti badankeeda bixiyay qaran joog iyo qurbi joog een waxaan rabaa inaan u yeero markaana een engineer maxamed faarax engineer maxamed faarax waa markaa engineer dhahay nin weyn ma aha waa nin dhalinyaro ah een graduate from Ohio State University ah een engineer ah dhalinyarada waddankan wax ku bartay ah een dabcan markii si hore tan qaxooti ku soo koray ah een runtii qodobooyin badan oo u jeedeen aad ii taabteen ila soo dhaweeyo walaalkay maxamed faarax wa mahadsantaa Cabdi Kaafi marooyin waxa xogaha xishooda garal noqdo waligaa intaan dad ka muuqad baan marka waxaan salaamayaa aqoonyahanada culimada diinka marti sharafeedka kulligiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dadka maanta inay soo qadeen mooda assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacayga sidoo Cabdi Kaafi hore ugu sheegay waxa waa Maxamed Faarax Cali waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ka soo qalinjabisay jaamacadda Ohio State University waxaan bartay qaybta electrical computer engineering ka waxaan ka mid ahay dhalinyarada waxaan jeclahay waxbarashada ayaan aad u jeclahay oo tixgeliya dhalinyaradana waan ku gubaabiyaa yaani markay soo graduate gareeyaan dugsiga sare in ay jaamacadda aadaan badankood marka waa kuwa kula taageera waana ka saacideeyaa applicationada iyo waxyaalaha soo kale iyo sidii wadada ay u mar lahaayeen majorka ay rabaan markaas aad ayaan ugu mahadcelinayaa in uu professor Aadan Guuleed oo magaaladeena uu sharaf ayay noo tahay inuu Columbus noo imaado professor ku soo dhawo magaaladeena oo kugu soo dhaweynayna mar walbana marka aqoon la'aan waa iftiin la'aan aqoonta waa wax oo ka yaani sheekada sidoo u sheegay ma taabanay wax badan laakiin waxa ka duweysa adiga iyo qofka kale isku mid ma noqonaysin aqoonta ayaa ni kala yaani labadiinaba ni kala duweyso marka wax yar hadii oo yaani wadan kastana waxa wado aqoonyahanimadiisa aqoonyahanadiisa ayaa kor u qaado ama hoos u rido marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa xoogii inay saaraan waxbarashada mideeda kalena sidaad ogtihiin wadanka hadda markuu la soo wareegay garoonkii Somali Stadium ka derbiyada jajabnaa aray qiimo leh ayaa ku qorna hadaa wada aragteen wadan kasta waxa dhiso dadkiisana waxa waa yaani dhalinyarada waa anaga hadii aan anaga wax u soo baran weyn wadankeena wax baahidan qabnaba wadamada kale ayaa ula tageyna sida hadda waa nasiib daro inay hooyo Soomaali ah markay dhalayso isbitaal oo loo waayo oo wada meelo kale ay u aado taas waxaan uga badbaadeyna dhalinyaradeena in aan wax barano sida hadhow nooga soo baxaan dhaqaatiir injineero waxyaalo badan oo kala cilmi kala duwan sidaan baahi dhan aan u qabnin aan wadamada dariska ah aan u aadnin isbitaal ama hadii wadanka loo baahan yahay wax in la dhiso in oo ajaanib noo imaado inay wax noo dhisto taas waa waxa sababayso in oo dhalinyaradii wadankooda ka seexatay marka waa taas in aan wax ka bedelno waaye waxa uga bedeli karnaa waxa waa in aan taageerno jaamacadda ummada Soomaaliyeed sababtay tahay waa ayada ayaa soo saareyso aqoonyahanadii oo wadanka hormarin lahaa markaana waxaan rabaa inaan ila yeertaan walaasheen Kowsar Muse runtii Kowsar waxay ka mid tahay gabdhaha ugu firfircoon magaalada Columbus Ohio isla markaasina waa qof wax badan wadankiina ka soo qabatay halkaana ka qabatay ila soo dhaweeyay Kowsar bismillaahir rahmaan rahiim waxaan salaam markii hore dhanka ragga ka soo u badatay goormay dumarka soo aadaysaa
een salaan kadib een dhamaantiin waa mahadsantihiin een marti sharafta iyo dhamaan een dhalinyarada soo abaabushay ugu horeeya professor Jabriil een inta hadaan ka gudbo een waqti badan ma jiro dadka dhan waxay wada sugayaan ba u maleynaya professorka hadalkiisa een aan laftay waxaan ahay dadka Soomaali ka imaaday boorka Soomaali xogaa iga muuqdaa u maleynaya waxaan ka soo maqanahay laba sano een runtii markii ma la ii sheegay in maaragtay jaamacadda qof ka socdana oo halkan jooga aad aan u farxay waxaan dhahay inaan ka qayb qaato waaye waaye markii hore waxaan ila qaran lahaa arimaha jaamacadda dalka sida jaamacadda een ay ku imtahay plasma oo kale ayada aan dirnay tababaro markaa waa jecelahay tan oo federaalka ah in ayadan relation la sameeyo een waxaan wax ka soo qabtay een hay'adda qaranka caafimaadka dalka Soomaaliya baa wax ka soo sameeyay taasoo markii hore xoogeedo ahaa dhisida arimaha baxuudta ama researchiga waxyaalaha loo yaqaano marka waxaan hadalka u soo qaadanayaa marka dhiseyna waxaan weynay jaamacad degan oo maaragtay een aan la yeelana relation si ardaydi ka soo baxda aan u siino opportunity research meel ay ku sameeyaan madam research aan diyaarinay dalka national health institute oo qaabisan markaas een researchiga arimaha een baaritaanka cilmiga marka waxaan weynay jaamacad rasmi ah laakiin alxamdulillaah maanta inay jirto jaamacad Soomaaliyeed oo dhameystiran oo qarniyey jirtay dad badan ka soo baxeen sida professor een Cabdinuur oo kale dan khaldaneen een waxbarashada shay muhiim weeyaan waxa la barto een qof kasta family kasta haddu hal qof wax u barto wax badan uu qabanaya guriga wax ka bedelaya xaafad wax ka bedelaya society wax ka bedelaya ilaa community ga ilaa magaalada oo dhan marka waxbarashada shay muhiim waay aan taageerna jaamacadda qof kasta wuxuu u hayaa haday tahay nataqaana taageero gacan iyo haday tahay taageero cod aan wada taageerna jaamacadahan tirada badan oo isdaba yaacayna waxa ugu hortay karnaa inaan hal xabo kulligeen xoog saarno saw soo kacda mahadsantii aad baa maasantahay Kowsar mar labaad ayaan idin mahadcelinayaa waqtigiina waxaan rabaa markana inaad ila soo dhaweysaan saaxiibigu qaali ah walaaligu qaali ah wasiirkeeni hore ee waxbarashada dawladda Soomaaliya professor dr Cabdinuur Maxamed fadlan ila soo dhaweeyo wasiirka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام رنتي وفرحت وين بقيتها عاونا ذكر الله سوى قيب قالوا إن برنامج كان إن آد كله سوى أقاسمي برسول جبريل ولا الله كله قصو شقي رنتي إن خيرك lesu taageero waa waxyaabaha ma aragtay diintan aad iyo aad uga hadasho marka barnaamij waxbarasho ah iyo horumarka dalka ah in la saga saacido waa ma aragtay waajib marka waan ku faraxsanahay in caawad ka soo wada qayb galno oo aan talo iyo taag waxa la wixii lagu baahdo aan wax ka dhiibano een marka hore waxaan islahaa on gudoomiye aadan guuleed soo dhaweey een barnaamijkiisa saas waa laakiin hadda waxaan ku tusanayaa laba qodob oo kale warkii baa war iga baxay Soomaalidu waxay tiraahdaa warkii baa wariga baxay labada qodob mid waa amran midna waa doorka in diaspora arimaha Soomaaliya ta kalena waa soo dhaweynta professor Aadan Guuleed runtii horta amran waxaan isleeyahay waa gabar Soomaaliyeed oo mashhuur ah oo aanan u baahnayn inay dad isbarto aniga waxaan ka mid ah dadka fiidiyashada fiirsada dadka waxaan ka mid ah Facebook-ka kala socda hawlaha ay hayso waxaan ka mid ah dadka og in looga walwalsanaa inay tagto tuulo magaalo ka mid ah ee gobolka oo leeyahay wariyaha meeshaas nabad ma aha tagin iyadoo isqarqaranayso xijaab qaadanaysa Soomaaliland baan og ina wax garad iyo aqoonyahan iyo Soomaali iyo shacab caadi qof walba wala socda hawsha aad hayso maxay la mass media maanta waa furan yahay runtii waxaan isleeyahay madaxweynaha barbaajo dil weydii waa ku yaqaanaa maxayale wanaag baad sameysay horumar baad sameysay runtii waa qof u dhidhiyay dalkeeda dadkeeda waxaan rajaynayaa markay gada ka soo dhameyso inay kor soo aado ilaa iyo sida sheegta Somaliland aysan joogsan insha Allah talabaad runtii waxaan isleeyahay reer Columbus iyo diasporaha door weyn ay ka qaataan arrimaha Soomaaliya aad baan dadka u garacnaa oo niraha wax badan keenaa wax ma bixisaan sida yaal laakiin runtii waxaa loo baahan yahay qofka wanaagsan ma yahay in wanaagisa loo qiro
shacabka Soomaaliyeed guud ahaan marka fiiriso dalka Soomaaliyeed aad bay u taageeraan oo lacagaha Soomaaliya gala maanta dowladaha Soomaaliya taa kuleeya iyo marka la isku fiiriyo lacagaha shacabka Soomaaliyeed ee bixiyaan tan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka badan waxaa lagu qiyaasaa ilaa $2 billion sanadkii in ummada Soomaaliyeed ay ku bixiyaan dalkooda runtii waxa la yahay dawlad saas oo kale ummad saas oo kale dalkeeda iyo dadkeeda u taageerta adduunka ma jiraan وهذا بفضل الله تعالى مركب الآن مر اسو صعب انه سمعله دان نهي انا نهي دد دد كودة تاغيرا وناقو حلو بهاي ان لقيرو ودولد بحجرة ودهايا وريادة دد كينا اي دولد ميدينا هايستا او محايا لي سمعليو كلمتي انا ما استاغيريسان بعد بغشي ما فلاي شيكو انكاس سمعليو كلمتي انا ما استاغيريسان سمعليو الحمد لله انو دد يعني عيب بدن له لكن وناجود ويهي سودوين استاكلين إن أما قفا تقانها النقض أما درس هالنقض أما ولا هالنقض أما مسلم هالنقض أما مساجد هالنقض سو ما له ذات بيش تاجر تما كان لس حقرن لكن محا ماركة فردها اللغة بديا ماركة إن جدلك إنه كسي بديا إن أنت كبدن لا سمعي مارك إن شاء الله حرجينا يا إن هوشا سيسي سعد een gudoomiyaha intaan bilaabin su'aal baa la isweydiiyay waxa la yiri yaa kasoo baxay jaamacadda umada Soomaaliyeed marka gacanta labada qarsadeed dadka meesha fadhiyo dhan Cabdullaahi Salaad iyo abukaatii maxalliga ah Cabdiwaaxid iyo Dr. Maxamed Haashi ragaasana sir balarmay armay gacanta taagi doonaan marka een jaamacadda umada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay jaamacadaha dawladaha Afrika dadka ugu fiican soo saaray runtii ena Dr. Cabdullaahi Salaad oo iga dambeyn doona oo runtii jaamacadda iga horeey ani waxaan ahaa dadkii ka soo baxay jaamacadda Lafoole oo kamid ahayd jaamacadda umada Soomaaliyeed inta aanan aqoonin jaamacadda umada Soomaaliyeed waxay ka koobnayd kulliyado aad u badan oo ilaa iyo 15 kulliyadood gaaray oo caafimaad leh oo xanaanada xoolaha leh oo maaratay ayna dhaqaalaha leh oo maaratay in leh maaratay engineering leh noocyadeeda kala duwan ena maxay leedahay ena يا ولا لا ما علم ودان له انا اي كليده وحبرشده او كا غار اهيد او كتيلي ان ان مغالدا ان افغوي حمر رخدده مركا جامعه محالي لهدا بحد وين بهيد اللغه اي وحكو برتو وهي اهيد لغه الايطاليانيه جامعتان اومده اي غهير ان لفولا يا اهيد جامعه كليه كليده كليه ولغه الانجليزيه ان وحلو برتو ان marka waxaan is leeyahay in jaamacad ustaas ahay runtii waxayna soo saartay dad aad iyo aad u farabadan oo runtii dalka meel fiican ka galay dawladdi bariga jirtayna wax badan ba maaratay dadku gadaal maaratay u fiiriyaa oo dawladuhu ay ku eedeeyaan laakiin wax barashadu waxay ahayd dawladdi 69kii ilaa iyo 90kii jirtay waa meesha ugu muhiimsan ee dawladda Soomaaliya wax ka qabatay waxay ahayd wax barashada umada Soomaaliyeed waxbarashaduna waxay ka mid ahayd horumarka dalka dawladdu waxay lahayd budget u gaar ah waxbarashada oo loogu talagalay horumarka shacabka oo maxaa la sameen jiray waxbarashadu waxay ahayd free waxa la yiraahdo mass education baa la sameeyay iskuulo badan oo aad baqsheen dugsiyada qasabka oo aad baqsheen macallimiinta la dhigi jiray primary program oo iskuulada ka dhigi jiray ummada Soomaaliyeed waxay u heshay access oo ay helaan fursado waxbarasho meel alla meesha ka joogan from waqooyi ilaa koonfur runtii waxbarashadaas waxay keentay literacy-ga adduunku waxay isku cabiraan ummadaha waxay isku cabiraan dadka shacabkaasu meeqa wax qorta meeqana wax qorin ama meeqa wax akhrisa meeqana wax akhrin waxaa la yiraahdaa literacy rate Soomaaliya intaanan af Soomaaliga la qorin oo jaamacadda umada Soomaaliyeed ay bilaabeen hawsheedii 71kii wixii ka horeeyay 500% baa wax qori jirtay waxna akhrin jirtay 500% oo maxay wax ku akhrin jireen af talyaani iyo af carabi ilaa af Soomaali ma jirin af Soomaali waa lagu hadlaa laakiin ma qorneyn markii la qoray af Soomaaliga 1972 oo ololihii horumarinta reer miyiga la sameeyay oo iskuuladii waxbarashada la yiraahdo af Soomaali baa lagu dhigayaa literacy rate ka Soomaaliya wuxuu ka kacay 5 wuxuu gaaray 165 oo Soomaaliya waxay ka mid noqotay dawladaha ku faana waxaan leenahay dad wax qora waxna akhriya
oo joornaalka xidigta October waxaad arkaysaa geljiraha reer magaalka qofka maaragtay askariga qof walba joornaal akhrisanaya waxayna ku timid dadaal dheeri ah oo loo sameeyay in waxbarashada lagu kobciyo marka hadalku dheeran maayo runtii waxaan isleeyahay wixii ka dambeeyey sagaashankii dib u dhac baan nagu dhacay dowlad baa dalkii maaragtay heerkaa gaarsiisay dowlad la-aanna dhibaatadeeda leedahay hase ahaatee intaanan jaamacadda ummadda la dhisin waxaan rabaa inaan qiimeeyo wanaagna ka sheego dadkii abaabulay waxbarashada gaarka soomaaliya abaabulay oo sida amran oo kale ah oo dugsiya hoose dhexe sameeyey oo dugsiya sare sameeyey oo jaamacada sameeyey oo ummaddaas waxbarashada u baahan oo dowlad la-aanta haysata u bilaabay barnaamijyo ay wax ku bartaan dadkaas ayaa iska leh in la yiraahdo waa mahadsan tihiin oo maaragtay loo sacbiyo oo la yiraahdo dalka meel fiican baad soo gaarsay maxaa yeele haddii la dhihi lahaa waxbarashadu ha istaagto maxaa yeele dowlad ma jirto ilaa ay dowlad ka timaadan aan iskuulla la dhigin oo aan maaragtay isfiirsanno jiilal badan baa dhumi lahaa laakiin dad baa u istaagay oo jeebkooda gacanta geliyey oo muruqooda maalay oo ummaddaas wax soo baray dadkaas waxay nagu leeyihiin mahadcelin waxay ku leeyihiin dowladda soomaaliyeed mahadcelin hase ahaatee dowladdii baa waxay noo keentay jaamacadda ummadda soomaaliyeed in dib loo soo celiyo oo ahayd waxaa loo yaqaano flagship university yacni jaamacadda ka dhex muuqata dalka oo maxay tahay jaamacad dowladdu ay gacanta ku hayso oo free ah waxbarashadeeda ummadda soomaaliyeedna ay u noqoto maaragtay waxa lagu faano waxayla tahay weli waxaa noo dhiman warka dhumucdiisii oo runtii dee professor aadan baa waxayla tahay qof kastaba uu sugayaa intaana professor aadan u dhiibin baa waxaan rabaa inaan wax yar idin xasuusiyo oo hadalkii professor cabdinuur iga soo baxay jaamacadda ummaddu runtii intaad fakartaan marka laga soo tago farmaajo cumar cabdirashiid khayre ma aqaan qof kasta oo xil ka soo qabtay soomaaliya jaamacadda ummaddu ka baxa qof kasta oo ka soo baxay iskaba daafe waxaa jirta madax kaleeto oo runtii ayaguna waddamo kale ka soo jeeda uusanaawi ka mid ahaa professorka wuxuu sheegayay nin north korea wasiirka arrimaha dibadda miyuu ka noqon wax noocaasa oo ka soo baxay jaamacadda ummadda yacnaha dad ya madaxweynihii burundi yacnaha madax fara badan oo afrika iyo eshiyaba leh oo ka soo baxay jaamacadda ummadda jirta marka laga soo tago kuwa soomaalida safiirkii china halkaani waxaa jooga abukaat cabdiwaaxid doktor xaashi professor cabdinuur cabdullaahi salaad maxaa sharif ma ka soo baxda maxaa sharif waa ka dhalin yaraya dadkaas culummada dhinaceeda waxaa ii muuqda xuseen guuleed ma jooga xuseen guuleed kor istaag xuseen guuleed waa nin dhalinyaro ah laakiin waa isaga dadka jaamacadda ka soo baxay buu ka ahay weliba dhulka cilmiga dhulka bartay marka way badan yihiin dadka ka soo baxay runtii waxaa la oran karaa aad bay muhiim u ahayd intaasi ka bacdi waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo cabdullaahi salaad cabdullaahi salaad haddii aan dhaho waxaan ka sheekeynayaa waxyaabuhu soo qabtay ma soo koobi karo laakiin tii ugu dambeysay wuxuu ahaa guddoomiyihii somali airlines way soo socotaa baa laygu yiri ahob in dib loogu cisho oo meesha kasii wado sidoo kaleto wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka banaandir ama meyarkii magaalada muqdisho cabdullaahi salaad ila soo dhaweeya wuxuu ka mid yahay ganacsada reer colombos waa nin aada u qiimo badan saaxiibaan nahay wuxuu noo soo dhaweyn doonaa oo runtii kusoo dhaweyn doonaa anigu ma kusoo dhaweyn doono sababtoo ah cilmigeeda iyo darajadeeda midna ma gaarin asagaa noo soo dhaweyn doona professor aadan professor aadan baa markaasna warbixintii jaamacadda iyo say ku bilaabta noo sheegi doona diilaan aad baa u mahadsanta asalaamu calaykum waxaan u malaynayaa dadkan halka fadhiya in yar maahan oo la sheegay maaha inta kale inay dhalatay jaamacadda ummadda markii la dhisay inta ka dambeysay inay dhalata umalayo wax yar maahan wax yar haddaan dib ugu noqdo isticmaalku markuu soomaaliya qabsaday talyaanigu wuxuu noo yimid 1936 wax iskoola nooma dhisin dalka waa haystay kontankiina waxaa la yidhi 10 sano waxaa la siiyey ku meel gaara
inuu dalka gaarsiiyo transition aqoon leh ogtay wax walbaba leh si dalkaanu dadku reer miyi u badnaa wax yar mooyaane oo shaqaale isaga waa ay siday gacantooda iyo maskaxdu ugu qabsadaan iyadina ma suubin waqooyiga waxa xoogaa dugsiyadaas hoose iyo dhexwaa jireen hal iskuul oo sheekh la yiraahda isaga jiray markii xurriyad dal qaadanay soomaaliduna boqolkiiba hadda sagaashan reer miyi iyo beeraley bay ahayd wax iskoolo ma jirin xamar baa waxaa la talayaan ku abuuray meel macalimiinta wax lagu baro iyo wax saas magistraali oran jireen oo qofku hadduu galaaska saddexaad gaaro oo elementariga waxaa la oran jiray midkaan elementariga gaadin wuxuu dhig baa la oran jiray isticmaalkii waxba nooma qaban waana haystay mandateka u n kana wax kuma qaban oo leeyahy toban sano waxbar tii ka horreysa una haysteen wax nooma qaban dowladda lixdankii dhalatay waxay dhaxashay dalku aan tacliin aan lahayn iskoolaad hoosaa la bilaabay dhaxaa la bilaabay talyaaniga waxaan maleya lixdan iyo sideedii wuxuu noogu dhawaaqay saddex iskuul oo ah dugsiyada sare laba xamar bay ahayd midna gaalkacya la geeyay jaamacad ma jirin wuxuu waxaa jiray kulliyad yara hoo la oran jiray waxaa la oran jiray waxaa la oran jiray sharciga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha laba sano shaqaalaha dowladda hadday wax ku bartaan talyaani baa loo diri jiray si ay uga soo qaataan shahaadadii jaamacadda uga soo qaataan kacaankii markuu dhashay lixdan iyo sagaalkii wuxuu isugu yeeray wixii aqoonyahan ahaayo markaas ama talyaani ha ka soo baxna meel kale waxaa la yiri wuxuu yiri brioritygaygu waxay tahay maxamed siyaad inaan jaamacad dhisno waxaa la yiri waqtigeedii maa jaamacaddu waxay u baahan tahay brofesoro waaweyn waxay u baahan tahay buwog tiro badan waxay u baahan tahay laab tiro badan waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo aanaan heli karin maxamed siyaad warkiina laguma jiro iyo go-aan buu gaara toddobaatankii iyo wuxuu yiri jaamacadda ummadda waa furanta talyaaniga u yeeray wuxuu yiri intaan macalimiinteeda wax baranayno noo sii hay anigu waxaan ahaa haye iskuul wax ka soo baxay dadkii ugu horreeyey oo talyaaniga u jeeday inay wax ku bartaan talyaanigu toban buu nasiin jiray waxay iskuulka sare ka soo baxay toban qof european unis toban bay nasiin jireen ingiliishku toban buu nasiin jiray tobanka ingiriiska qolada ingiliish ku hadasho oo qooyaa la siin jiray labaatankaanse waxay aadi jireen european union iyo talyaaniga applicationadii baan ku jiray shaqaalaan ahaa waxaa leeyahy adigu ma aadi kadhid shaqaalaa taa la yiri okay jaamacaddii toddobaatan lixdan iyo sagaalkii toddobaatankii baan ka baxay anigu high school toddobaatan iyo kowdii ilaa toddobiyo sideed qof oo high school ka soo baxay markaa yaan ku bilownay iyo dad yaraho awal iska lux jeedana hayeedoo labadii sano wax barbaranaya kabacdi markaa waxaa la furay wixii oo dhan oo faculty oo dhan wax yar maahane boqolkiiba sideetan baa la furay anu magacyadooda hadda ma tirin karaa tiro badan yihiin waxyaalaha muhiimkaa waxaa weeye baysku muxuu ahaa waxa dalka anfacaya ama macalin ha noqoto ama beeraha ha noqoto ama takhaatiirta ha noqoto oo haddee takhaatiir haddaan dalku lahayn iyo dad waxba ma soconayso waxaa lagu qaadanaya misena kriteria ah midda ugu sarraysa maxaa taqaan bay ahayd yaa taqaan maahayn takhtarka ninka noqonahaya waa inuu toob yahay intixaan baa laga qaadaya macalimiintii talyaanigaa joogtay brofesoriintii dhakhaatiirtu aa dhigaysa nimankii aniga ila mid ahaayoo markaa ku baxay oo aan shaqaale ahayn waxay soo noqdeen toddobaatan iyo sagaalkii sideetankii anig duq magaalaan ahay marka gobolka banaadir madax ka opportunitygaan helay may helin waa example opportunitygaan helay may helin dhallinyaradii aniga ay la mid ahayd oo jaamacadda ka baxday waqtigaas niman meel haysan ma jirin markii dalkaa u baahnaa wax yaqaan
جامعه اس برودكشن كيدو الى دلك وكبر برو وحي هيت ماشي كليو ما ادون كنو لو كيما ادو اما انغو ددكنا كوسو سارن الى ان سو سارني ددكي انو باهنين ددك سي بدن ان سو سارن سو سارن وحن غرانيا ماركي دلكو بربري سود افريكا حريه قادنيس تخاتير باي وباهت تخاتير باي وباهت تخاتير الصومالي وحي نقطة يوروبيان ماركا لوفيرش راش ماركا لوفيرش ايسترن يوروب تنكو واد بيه شنن بي قاتين انو سود افريكا انتقي محمد حاشو واد اقترب ووقي حي وحي راهدين نول بابور داد كلا نوكينا الصومالية كواليتي هذا معناها حق هذا يو برشا هذا مارك لو فير شو ليفل كذا وحوها ليفل سروها جامعات ظل دون كسد هذا وصومالي وكلا انو وضع عليه يدد كذا يو برشا هذا او برشا هذا فريت هاي واردو كلير وإيمان هاي جامعات يسموا حبا هيسا وبو جيب على سينية وحل سنة يا عندي وحل سنة يا شيفكي وحبر شاب بلاشة تضواتنكي إلى سديتنك إلى سقاشنكي دولة الصومالية دوحي ودي كام عداس يدو فولة وحول بنا أولا يهين بيودي وحي هيد وحي لها تاريخ ثان للمامي كرين وحي هيد وحي لها منطقة نظل والببيسوة وحي هيد ودكتهن إن كان وحبا أقون سيدي الشيخ وشيغي waxaan ma garanay waa mugdi meesha ku jira waa mugdi dadka Soomaaliyeed arurtiisa waa la jecel yahay inay wax barato qof walba waa jecel yahay inay wax barato laakiin waxa ka celinaya ama miniski u haystay ama waxa ka celinaya ee halkaan la yiraahdo security problem ama waxa ka celinaya inuu san meeshiiba gaari karin oo meel kale joogo oo waxba laga baran karin waxa weeye marka jaamacadda Soomaaliyeed oo dib loo soo cishay تاريخ راس هون وحنا قدميها وحنا هيبيني ورنتين فكرت فردين بانري سويري وحيرا معنا الله من كل وافرنا وبشد بهذا الشان والله إلا مليان وهذا عزوه حكو بحجر لي أفرتن كنتن مليان ما حكو بحجر حد وال فري لعق ما هيستان أردادي وهلي أنا أردادي سكولاتكي وحبا كسوا بحي ولي مركزيدي وسيركي وشيغين إنان قعنسي إنو oo dhinac walbaba ama xagga maskaxda ama xagga materialka waa loo baahiyo taas oo kale waxa kamida sida gabadhaan hadda sheegtay oo balad xawo dugsiga ka fureen meel kasta baahidu waa taala meel kasta baahidu waa taala in sidaas oo kale aan ku dadaalno waxbarashada haddaan dalku lahayn injineer hadduusan lahayn korontiqaan hadduusan lahayn dhaqtar hadduusan lahayn in beeri ka shaqeeya maxoolihi dadalku mahor mari karo anaguna mahor mari karo marka waxaan idiin sheegayaa inaan u baahanahay inaan si gaar ah u fiirino waxbarashada waliba marka jaamacad gaadho waa hawl badan waa hawl dhaqaale badan u baahan iskoolka hoose iyo wax weyn maaha waa iskool hadii loo dhiso waa ilmo aan jeelada guriga ku cunay waa iska aadi karaan laakiin halka wax badan bay u baahan tahay gudoomiye ku soo dhow waa mahadsantiin idinku بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركب وجوه رئيسا ما هذا لا كبعدي لما أنتين وحنا نكجمع هذه علينا هيا صور دوين تينا كسوق يبقل كينا فهم كينا وشدة ذا الشركة عن الواقب طي أنت كهذا الشيء iyo intii aan ka hadlin iyo inta la gaari waayay abaar markaan fadhiyay waxaan isiri reeyo haya iyagaaba soo dhaweeyneysa marka waa runtii aad baan ugu faraxsanahay aad baan idin kaga raaleeyahay jasaakallaahu khayr waxaan u imid oo runtii aan halkaan u imid laba qodob qodob waxa weeye waan soo daalay waana jirraday xoogaa yaro fasaxaha ay ugu dhex jiray faamilkaygiina waa ila socdaa xaaskaygii waa ila socotaa
dhalinyaro kale oo faamilkaygii uhu ay la socdaan laakiin fasaxoodii iyo kaygiiba runtii maanaan qaadan. Waxaan dareemay inayna waajib igu ahayn inaan qaato fasax baahida meesha ka jirta iyo culayska meesha ka jira iyo dadka halkan ka jira su'aalaadka ay qabaan iyo say u danaynayaan Somali National University. Sidaa dalaadeed barnaamijkan caawa waxaa loo qabtay inaan dadkuna ra'yigooda ay ku biiriyaan, dadka taariikhda yaqaan, dadka aqoontii yaqaan, dadka jaamacaddii yaqaan, dadka wax ku soo bartay, dadka maaragtay u heelan dalkoodii iyo dadkoodii. Aniguna aan ka soo jeediyo jaamacaddii hadda meelay marayso, meeshay awal soo martay, siday ahaan jirtay, taariikhdeedii, xoogaa yar waan soo koobayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii hortay hadlay oo kulligood taariikhdii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed bay ka hadleen. Waxay ii soo reebeen wax badanba ma aha, waxaa weeye hadda shaqadu sida ay tahay weeye. Marka si xoog leh dadku markay aada u daalaan aada bay ugu adkaataa inay ama wax dhagaystaan ama wax fahmaan ama hadhow su'aalaad weydiiyaan ama hadhow ra'yi dhiibtaan. Anigana waxa ii muhiima oo runtii aada iyo aada muhiim iigu ah waxaa weeye su'aalaha la isweydiinayo iyo ra'yiga dadku soo jeedinayaan. Dalkii miskax dareer baa ku dhacay, miskax dareer, dadkii wax garanayay dalkii way ka soo tageen, si xoog lahay uga soo tageen. Dadka yaroo ku haroonayna waana sii gaboobayaan, maalin walbana waa qaxayaan, qaxootina waa sugayaan, qolo sponsor usoo dirtay sugahayaan, qofkii helaa waa soo tagahayaa. Sababtu waxa weeye nabadgelyo darradu dhibaataday dhashay weeye, qaraxyadu dhibaataday dhaleen weeye, qof meel iska taagan oo adiga xabad kugu dhufanhaya dhibaatadu dhalay weeye. Sidaa daraaddeed waxaan barnaamijkii waan dhex galayaa. Okay, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waa jaamacaddii keliya ahayd oo dalka civil war-ka ka hor ka jirtay. Jaamacad kale dalka kama jirin. Waa jaamacadda keliya oo dowladdu lahayd, haddana weli leedahay, oo dalka ka jirta. Waa jaamacadda keliya oo dad badan oo dalka u soo shaqeeyay oo runtii shaqooyin waaweyn soo qabtay, soo saartay. Marka laga reebo dad yar oo dibadda wax ku soo bartay, jaamacaddaas institute-keedii ugu horeeyay oo lagu bilaabay waxaa la sameeyey 1950-kii. Maamulkii Talyaaniga oo Soomaaliya xornimada gaarsiinayay oo afis loo oran jiray AFIS, af Talyaaniga dadka yaqaanaa, halkaas waan ku qoran, yaa sameeyey macad la yiraaho macadka, waa macadkii ugu horeeyay tacliinta sare, tacliin sare ahaa, oo macadka maamulka iyo siyaasadda ayuu ahaa. Macadkaas dhowr goor ayaa la bedbedelay oo hadba maaragtay waxbaa lagu darahayay, waxbaa laga reebahayay. Markii ugu dambeysay wuxuu soo gaaray 6 Meeyihii asaga oo sharciga iyo dhaqaalaha keliyuhu ka soo hareen institute-ka.
كبعدنا وحا للسمايي حرير لبتشام عضاد أضل كتلياني قال لقى لي هاي أو روما يا بابضة لبضة كتلياني عضاد أي عرض دا لبس سنة ضاد بأو حلو جوسو سين شري سوماليا لبس سنة ضادنا تلياني قال أي تجي شرين كبعدنا مركز على سين شري دكري قال سين شري أو بتشلاركا كدبنا مركي لسوق غاري كون يسقال بقول يلحدن يسقالكي لحدن يسقالكي افرتن مال مود نمنكي ملتريغا حكم كمركي اي هايستين معتكي دقاله يا معتكي شرعيغا يا معد لورنجري لفوله لورنجري تي تي سي teacher training center saddexdoodi baa la isku daray saddexdoodi baa la isku geeyay waxa loo bedelay Somali National University halkaas oo dhexda marka sida aad ka arki kartaan jaamacadooda horta ay affiliate ka lahaayeen kuwa صدح لاس معد لحدن يسقالكي واكنا صدح لاس معد أيها وحلقة دقي صدح كلية دود وصومالي ناشنال يونيفرسيتي لغو بلابي كبلابي داس كبعدي شرعيا وحين نغطي إن لو فوم غريو شرعي شرعي نمبر لح و كون يسقال بقول لحدن يسقال كي كودي ديسمبر شرعي نمبر لح و تحرى عاي ديارين فكرة ديد و كهو الرئيسي و دولة دي كهو الرئيسي كعانكا اي دياريسي و اهيد ان لعبورو مستقبل كا جامعاد دو امد الصوماليات جامعاد دو امد الصوماليات باو حلو أبوري شرعي قاس نمبر لح أو كودي ديسمبر كون يسقال بقول لحدن يسقال كي لابوري وشرعي قهري أو شرعي جامعات ومد الصومالية أهلا يضحي جامعات ومد الصومالية وحير هدي عن إنين دول مرة انتي اينا بربورين كور نمبر صحة او اكزاكت يا مهايو لكن قياستا الى طبان كون او ارضي اياك سوان قلين شبيهي جامعة دو مد الصوماليات واحا كبحي مدح عانا او فربضان او دلكو اولها او دكتور عبد الله سلاد يو بروفيسور عبد النور اي كم ديهين وحا كميدها انتي رئيس الوزارة دالك سوامرتي لغا سو بلابو علي محمد قيدي نينك اللي يراهو نور عده نينك اللي يراهو ساعد نينك اللي يراهو عبد الولي عمر عبد الرشيد runtii dokumenti ma arag laakiin waxa la igu yiri ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed boo aha Abdiwali Kaas ninka la yiraahdo Xasan Sheekh oo madaxweyne noqday iyo dad kale aad u farbadan oo wasiirro maxaan ku jiraa baarlamaan professor Chawari oo baarlamaanka soo maray عبد الله ديرو او برلمانك سوامري انتي برلمانك سوامرتي ايغانا قار بادانو كميدا جامعة دو مد سوماليات حلقة اي بربوريسي قياستي دوكومنتي عن حد اناو هالي دوكومنتي رونتي سوغان ما نان هلين
لحية طبعاً كون يتضاو بقول أو أرضي بوشيغة هيا إني دغاني سي سنتكي سغاشن كي سنتكي سغاشن كي لحية طبعاً كون إيو تضاو بقول أرضي جامعة دومد الصومالية دو حكا شقين هيا شقالة الصومالية أو كبضاً أكاديميك ينان أكاديميك با تضاو بقول أو شقالة حكا لوكا شقين هيا إلا أفر بقول oo shaqala oo 499 dibic 9 professor oo ajnabi ah oo talyaani u badan oo hindi le oo sudaniin le oo masari le oo maxan ku jiraa kulliyadaha kala gidisan wax ka dhigayay oo qaarna dawladda Soomaaliyeed ay keensatay qaarna hay'ada caalamiga sida European Union ku oo fangareen jiray oo mushaarkooda bixin jiray oo jaamacadda wax ka dhigayay jaamacadda umada Soomaaliyeed ee nimba qof ba haday carabka ku dhuftey miisaaniyadeedu waxay ka badnayd 100 million sanadii afart sideetan iyo 4 million oo euro ba dawladda talyaaniga oo European Union ka wakiil inooga ahayd ay bixin jirtay صدح دي سنبا مر صدح سنة او قيبي صدح سنة مركز او قيبي سيد سيدي يلا باتن كون ميلها سين نقون ايسا يا مليان اي سنة كيبا نقون ايسا هشيس كد دولد سوماليات يو يوروبيان يونيون كا يتليان وغا يكوو دشريان نوحوها انتو كلا انا يبحسو دولد سوماليات ما هو دولة الصومالية إنها أود ولا هيد إنها صورنا إنها بحسو لكن وحيكو خاص بنايد وغيران بقول كيسي ديتن إنها بحسو هذه كلا توحاوية هذا يرب سيستم ساسه وكشقين هيا دل كيو وول بانك هيا ده اللي قلت شرو هذا أدن قيب تلقوقوب قيبية أدن بحنن وأدن بحنن برسنتاج كاللوغوسيي قيب تكلوي تشوكسانيسا مركا قياس عن سمايناي أنا كونتون مليون ميلا حسن كو قياسنا إن دولة الصومالياتنا نص أما وحودو أي بحين جرتاي جامعة دو مد الصوماليات وحا لغود ديغان جري العقلان ما هانا وكليا العقلان إن لغود ديغان جري داد بادان وكا صوبحايو أنا قانا يا فاديا ما لنكا آهاد سوق غلي سيد ما لنكا نانو سوق غلي waxaa la isiiyay laba go'o cadcad iyo sariir iyo barkin iyo maxan ku jiraahaa miis iyo kursi iyo masquul afar arday igala dhaxaysa iyo meel ka sokoysa oo waji dhaq ahoo saasa qolada gaahir joogtay baa lahaa madaxaaga maskaxdaada oo kaliya la iimaaneysa wax kale oo laga rabay qalinka iyo buuga iyo everything waa lagu siinahay ardaygu wuxuu la iimaanahay madaxiisa oo kaliya sida daraadeed ardaygu inuu asagu wax baran waayo mooyaane problem kale oo meeshaas u yaalay asaga ma jirin bal gruubkii aniga iyo markaan joognay iyo dadkii ila waqtiga ahaa 300 shilin baan la siin jiray oo pocket money intaas oo dhan inta nala siiyo sarwaalka iyo shaarka aan leeyahay waa la isoo dhaqi jiray dharka waa la soo dhaqi jiray wiigi marba la bedeli jiray kan iyo maaji ma ka jirtaa ohaayo iyo maxan ku jiraahaa iyo dalka Mareykan oo runtii dalka adduunka ugu taajirsan lagu sheego ma ka dhici kartaa mise ka jirtaa maya way jaamacadda umada Soomaaliyeed ardadu saasay ahayd meel ay seexdaan iyo cunto qado quraac casho iyo shaah casriya cabdiwaxid yaa maaragtay aan ugu tagi jiray meesha ya oo gruubyada iga dambeeyay ahaa yaa la qaadan jiray jaamacadda umada Soomaaliyeed
waxay ka koobnayd intaasoo kulliyadood markii ay burburaysay. Kulliyadahaas waxaa weeye kulliyadda dhaqaalaha, infacti waxaa weeye waxay isku qoran yihiin kulliyadahan oo hal kulliyad maaha, kulliyadda dhaqaalaha, kulliyadda sharciga iyo arrimaha bulshada iyo sayniska, annagaa tan ku darnay. Laakiin waxaa weeye institute-kii soo develop garoobay weeye kulliyadihii waa kuwan: kulliyadda sharciga, kulliyadda dhaqaalaha, kulliyadda beeraha, kulliyadda kiimikada iyo geolojiyada iyo saas isku ahayd, kulliyadda waxbarashada, kulliyadda medicine, kulliyadda geology, kulliyadda veterinary iyo animal husbandry, kulliyadda engineeriya, kulliyadda islamic study, kulliyadda luuqadaha, kulliyadda journalismka, kulliyadda political sciencka iyo kulliyadda macalimiinta farsamada, dugsiyada sare oo farsamada ah. Macalimiinta wax ka dhigi doona kulliyad soo saarta waxay la mid ahayd kulliyadda waxbarashada la foole, waxay soo saari jirtay dugsiyada caadiga ah, kulliyad walbana waqtigii la aasaasay wakaa, waxay soo saari jirtay arday macalimiinta wax ka dhigahaya dugsiyada sare oo caadiga ah general secondary schoolska. Kulliyaddan kalena waxay soo saari jirtay macalimiinta wax ka dhigahaya dugsiyada, dugsi industriyala la oran jiray, dugsiyada dugsiga maaragtay telecommunicationka, dugsigii badda, dugsigii maxaanku irahaa makaanikada, dugsiyo badan meeshii polytechnica la oran jiray Kuuriyaanku inoo dhigi jiray institute weyn oo ku yaalay oo qaybo badan lahaa. Dadkii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo ninkii kale oo u ahaan jiray maaragtay chief of staffka oo la oran jiray Cali Balcad, iyo rag badan oo hadda dalka aada ugu shaqeeya ayaa ka soo baxay. Jaamacadda Ummadda gurigii ugu horreeyay, dhismihii ugu horreeyay oo lagu aasaasay wakaa, oo lagu bilaabay institute-kii dhaqaalaha, sharciga iyo maamulka iyo arrimaha bulshada, waa meeshii xamarweyne ku ooli jirtay oo Jaamacadda Ummadda lagu bilaabay, oo markii ugu dambeysay hal kulliyad baa ku soo hartay halkaas oo la oran jiray kulliyadda Daraasaatul Islaam. Dhinacii sharciyada iyo waxaan ka soo gudbay iyo kulliyadihii jiray, hadda xarumaheedii bal ila arka. Xaruntan dhismayaal badan baa ka bacdi laga sameeyey, laakiin dhismayaashaas sawiradoodii maanaan helin. Waxaan ka helnay oo keliya dhismihii ugu horreeyay oo lagu bilaabay waagii la bilaabay sidii ay ahaahaa. Kabacdi dhismahaasu gurigaanu waxaa weeye waa guri dhabarka dambe kaga yaala, laakiin dhismihii saas uu noqdo waa ujeeddaan dhulka laga soo bilaabo. Markii aan anigu xamar tagay oon meeshaa tagayay, ari iyo lo' iyo dameero cido reer miyiha deganaa, waan yaabay runtii dhismihii halkaas ku yaalay oo midkii hadda aan intu sahayay ugu yaraan afar dhismo kaleeto oo ka bacdi la dhisay baa ku yaalay. Wixii halkan ku yaalay, meesha ay aadeen iyo sida loo jijabiyey iyo waxa ku dhacay ma malayn kartid. Ka bacdi Ilaahay qolo qadariyiina oo maxaanku idhahaa dowladda caawin jiray iyo cirka ka soo riday, dhismay ku bilaabeen halkan. Hadda tabeelahaas weyn oo aada arkaysaan oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku taallo, institute-ka waxbarashada wax saasa ayaa magaca lagu soo qaaday uu ahaa shaqadu, ayadoo dhismuhu dhexda marahayo yaan Jaamacaddii Ummadda dib u soo celinay sharciyan jaamacad ahaan. Kabacdina markaanu dib u soo celinay oo dhowr qof aanu nahay, jaamacaddii xaruntanadii oo la dhisahayaanu aragna,
wasaaradda iyaanu weydiinno waxaanu ina dhismahan yaa loo dhisahayaa. Wasaaraddu runtii si fiican waa u caddayn weyday cidda loo dhisahayo, laakiin waxaa la yaqaanay cidda dhisaysa. Qadariin baa dhisayay meel isbitaal ahoo meeshii ubaxa xaruntii ubaxa ahaan jirtay laga dhisayay, iyo meeshaas qolo qadariin ahaa dhisayay. Marka cidda dhisaysa waa loo yaqaanaa, laakiin cidda loo dhisahayo maca wasaaraddii way caddayn weyday. Kabacdina markiiba ganjeeladaasaan ka galay, ganjeeladii ma muuqato laakiin meeshaanay ku taallaa almost siligaas weeye, halkaasaan ka galay, waan dhex fadhiisannay, waxaanu nidhi cidda meeshaan loo dhisahayo oo iska leh oo mulkiilihii ahuu annaga weeye. Waxaan maqli jiray nin tuugaha wuxuu u yimid oo geel inuu xada raba, waa sheeke Soomaali aan meelka maqlay. Marka geeli buu inta u yimid buu wuxuu yidhi war geel aan yaa la joogoy, dhowr goor markuu yidhi buu qof la hadla waaye. Markaas ilaa anigaabaan ogeyn anaaba la joogaba geela ya meeshii markaanu inta tagnay, cid oranaysa annagaa naloo dhisahaya aanaan helin waxaanu runtii sheegannay, maadaama xarumaha annagii mid ka mida ay tahay inaan annagu leenahay. Markiiba waxaanu bilownay inaanu niraahno qolalkaa badnaa meel kolleesh oo la seexdo oo galaasyo yar lahabaa loogu talagalay sida ka muuqatay. Markiiba waxaanu bilownay 4 dhismo oo dhismahaas idiin muuqdo kala ah gadaal baad ka arki doontaane baa ka dhisan iyo masaajid. Waxaanu bilownay qololkii yararka ahay oo faraha badnaay oo qolol la seexdo loogu talagalay inaanu niraahno no isku dumiya isku fura, baartashinkii dhexda ahaa baan ka wada bixinna kuwii naga hormaray.